waxa maanta garoonka weyn ee Jinariiriisa stadium ee degmada Cabdi Aziis lagu daafuray horyaalka Soomaaliya Premier League iyadoo ay daafureen kooxaha dakadaha in adiga badbaado kulan ciyaareedkan ayaa kulanka ugu horeeyay laga ciyaaray fasal ciyaareedka horyaalka Soomaaliya Premier League nadiga dakada ayaana guuldaro ka qaabishay kooxda kubada cagta ee badbaado sanadkan ku cusub horyaalka heer koobaad ee Soomaaliya Premier League waxaana ciyaartay kusoo idlaatay tiro goolala 4-3 gool ay ku adkaatay nadiga badbaado kooxda badbaado sanadkii la soo dhaafay ayay ku soo guuleysatay horyaalka first division iyadoo aan laga adkaan sanadkan kulanka ugu horeeyay ayaana gool ku daafuratay iyadoo ka adkaatay nadiga dakada oo kamid ah kooxaha ugu tagaweyn ee ka dheela horyaalka Soomaaliya Premier League hadaba markii ciyaarta soo ilaatay qaar kamid ah ciyaartoyda kooxda badbaado ayaa la hadlay Goal FM iyagoo ka hadlay dareenkooda ku aadan inay goolku daafurtaan xilli ciyaareedka cusub horyaalka Soomaaliya Premier League ay idaacadda Goal FM oo sportska waqti badan gelisay aad iyo aad ina maanta ka soo hormuqdo maantana ku faraxsanahay inay nadii ay gool gaarto oo maxay la juhdiyay maalmahan badan asoo bixiyeen inaa garoonkan amiris ku aragno aad iyo aad ku faraxsanahay wallahi kubadda cagta sideeda waxa waaye saddex waaya loo soo galaa waa kamid inaa qaadano waxa waaye aabadino waxa waaye waa aaminsan in maxay ilaa anaga ebelba dad imbiitina ahayn oo waxa waaye horyaalka hadda si fiican soo qaadnay marka niyadeena waa dhisneyd wax niyadeena ma nagu jirin masha allah waa ku dhawaa Goal FM magacaygu waa Najib Cabdi Xuseen masha allah dareenkii aad u kacsan yahay horyaalka ugu horeeyay oo ay ciyaaro horta masha allah ku faraxsanahay goolka ugu horeeyay inaan dhaliyo horta masha allah marka hore Goal FM waa ku dhowahay iyo Cabdiftaax Naani marka horeeso markii Soomaali Premier League kulanka ugu horeeya aan ciyaarno inaan guul ku gaarno aad iyo aad ayay farxad noogu tahay waayo waxaan ku soo baxnabo saddexda wajiga ee kubadda cagta lagu ciyaaro inaan badino inaan bareejo helno ama inaga la badiyo laakiin qadarta Ilaahay wuxuu na siiyay inaan guuleysano aad iyo aad aan ugu faraxsanahay Ilaahay aan ugu mahadcelinayna taas alxamdulillah leena waa ku dhowahay saaxiibka Cabdiftaax Naani aad amaasantiin Goal FM Goal FM waa idaacad aan u dhageysto waana ku faraxsanahay maanta guushan weyn aan gaarnay anagoo si horyaalka Inbitan aan ku soo qaaday haddana maanta aan wili Inbitan si aad ugu faraxsanahay inkastoo aan barnaamijka safarka ay socdaan aan rajaynayaa inaan baxo ma geemkii ugu dambeeyay oo yahay maanta aad ugu faraxsanahay inaan tiimkayga guulka u geemo sigastaba haatii horyaalka ayaa sanadkan mid aad u xiiso badan 10 kooxood ayaana ka qayb galaya Cabdiftaax Cabdirashiid Abuukarnaani Goal FM Engineer Yuriso Stadium